الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسي توبناد هي كتاب كان مفتاح دار السعادة للإمام ابن القيم رحمه الله. قيبتان شيخ وحوقها الله يا وحكومة عابي وجوه فضل العلم على المال. علمك إيو مالك أيو إسبربر لكو سمينة يا وحصو ساري ابن قيم رحمه الله لباتن وج أما لباتن الرمود أو علمك وقصف اللي بني هاي مالك. فضل العلم على المال كو علمك وميراث الأنبياء. علمك ونحلكي أنبياء لغا نحلي مالكنا وميراث الملوك والأغنياء. يسونا وحا لغا نحلي نمانك بقرده أه iyo dadka maal qabeenka waxa laga dhaxlay baa maal la yiraahda. Ambiyada Ilaahayna waxa laga dhaxlay waa cilmi. Waa midda labaad, cilmigu yaxrisu saaxibahu. Cilmigu wuxuu ilaaliyaa qofka saaxiibkiisa cilmiga dhowra. Wa saaxibu lmaali yaxrisu maalahu, qofka xoolaha lehna xoolihiisa wuu ilaaliyaa. Marka xoolaha waa la ilaaliyaa, laakiin cilmigu isagaa qofka ilaaliya. Waa marka saddexaad, maalku nafaqaad haddii laga bixiyo xoolaha aad qayb bixiso wuu dhammaanayaa, laakiin cilmiga haddaad wax ka bixiso oo dadka sii barto wuu barakoobayaa. Wakiilaha Abu Isxaaq Albiri, yaziidu bikathrati linfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmiga haddaad wax ka bixiso wuu sii ziyaadaya, waa kuu sii barakoobi. Haddaad kitaab akhrido, laba kitaab akhrido, saddex kitaab akhrido, kitaab kastood akhrido waad sii barna adiguna wuu kugu sii qormayaa. Marka cilmiga iyo nafaq, laakiin xoolaha haddaad qayb ka bixiso qayb baa kaa maqan. Haddaad sii wadood maanta wada dhiibtana waa dhammaanayaan. Saaxibulmaal, qofka xoolaha leh haddii uu dhinto maalkiisa way kala tegayaan, waa laga dhaxlayaa. Laakiin cilmigu wuxuu la gelayaa qofka qabrigu la gelayaa, halkaasuna ku ilaalin uu ku dhowrayaa. Waxaana ka hadhaya wax laga dhaxlo oo cilmigu ummadda barayna dhaxal jooga ayuu noqonayaa. Cilmigu wuxuu maalku qofka Ilaahay wuxuu siiyaa xoolaha mu'minka iyo kaafirka iyo munaafiqa iyo qofkas iyo caasiga. Dadkan xitaa aad aragtee maafiyada ummadda laaye ee mujrimiinta ah xoolo badan bay haystaan, kuwa daroogada ka shaqeeya ugu xoolo badan. Laakiin cilmiga qofka mu'minka keliya baa Ilaahay siiya. Marka fiiri say u kala duwan yihiin, kan inuusan wax nafla ahayn, waa sidii rasuulkulah sal alla sl low kaanat iddunyaa tacdilu cinda allaahi janaaxa bacuuda, haddii adduunyadu sideedaba ay u dhiganto xitaa kaneeco garabkeed. Kaneeco waa wax yar, hal lug oo kaneecaduna waa wax sii yar. Haddiiba adduunya intaa dhan tahay, Ilaahay gaalada waxba kama siiyeen, laakiin adduunyan intaa Ilaahay la dhannaynba. Tayib, marka cilmiga laakiin mu'minka keli a la siiyaaye, qof kale cilmi lama siiyo. Qofka caalimka ah waxaa u baahan boqorada ayaa u baahanaya, iska dhaaf dadka kale. Ummadoo dhan baa caalimka u baahan. Su'aal bay weydiin. Marka hadda sheekh adoo jidka mari lagu arko, adoo jidka mari baa su'aal lagu weydiin. Haddaad soo gasha dukaan, su'aal baa lagu weydiin. Haddaad la airport maraysiya, su'aal baa lagu weydiin. Haddaad meel kasta oo ruuxa laga helo, walidaalika Ibnulqayim mar kale ayaa wuxuu lahaa qofku siduu biyaha ugu baahan yahay, ka daran baa cilmiga loogu baahan yahay, qofka caalimka loogu baahan yahay. Saaxibulmaal laakiin qofka maal kale isaga waxaa u baahan ahlulcadami walfaaqa, dadka aan waxba haysanina masaakiinta unbaa u baahan. Hadda markuu ninku xoolo leeyahay, waxa daba cararayaad aragtay waa kulligood waa dad wada masaakiin, dad aan waxba haysanin, dad wada kulligood fuqara ah, kaasaa u baahan. Laakiin qof marka qof kale uma baahan, qof xoololaho kale uma baahna, qof ka sarreeya uma baahan, laakiin kan caalimka ruux walba ayaa u baahan. Nafta waxay sharaf ku leedahay oo ku sara martaa oo ay taskiye iyo sharaf ku heshaa cilmiga ururintiisa iyo cilmiga keenidiisa, sharafteeda ku jira. Qofka laakiin nafta markay xoolaha ururiso, iyadu waxay sii ziyaadsan un shuxi iyo bakhilnimo ayay sii ziyaadsan iyo dadaal. Qofba qofku adduunka ka xoolo badan yahay buu kasii maarta xirsi iyo dadaal badan yahay. Cilmigu
xirsuhu cala alcilmi, marka in cilmiga la ilaaliyo naftu ay marka cilmiga waa kamaal caynu kamaaliha, yani aad bay ugu farxaysaa oy u wanaagsan shay wanaagsan u yahay, laakiin xoolaha ilaalintoodu waa nuqsaan ayay qofka ku sii ridi iyo bakhaylnimo. Maalku wuxuu ugu yeedhayaa nafta duqyaan. Duqyaanku waxa weeyaan kibir iyo fakhri iyo faan iyo khuyalaa iyo taasuu maalku dadka ugu yeedha. Ninku ka maal badan yahay buu ummad waarta ka sentaag badan yahay, iskala weyn yahay, masaakiinta lugta ku siixaaraya iska dhaafaya. Laakiin cilmigu wuxuu u yeedhaa isagu tawaaduc ayuu u yeedhaa, inuu qofku tawaaduco, hambal noqdo, qof walba u joogsado, ruux waliba la hadli karo, meel walba lagu istaajin karo, ee ilaahiyna subxaanahu watacaala cibaadadiisa uu qofkaasi uu u istaago uu u qumo ayaa wey waxyaabaha uu maaragtay uu cilmiguna uu keena. ilaahi subxaanahu watacaala cilmi naaficna warsaaqo. allaahuma inaa nas'aluka cilman naafican wa rizqan tayiban wa camalan mutaqabala.